kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah: Kenya oo dacwadda badda kaga adkaatay Soomaaliya iyo Heeg oo muujinaysa naciibkeeda Soomaaliya; ku dhawaad 20 ka mid ah mas-uuliyiinta Jubbaland oo Muqdisho ku xiran; maxaa ka ogtahay xildhibaane iyo odayaal dhaqameed Isbel Doona oo lagu xiray Kismaayo; qorshe cusub oo halis ah oo qadar ay ka damacsan tahay Soomaaliya oo laga digay; cumar finish oo dhawaan sameynaya isbeddel ballaaran oo horey aan ugu dhicin gobolka; golaha wasiirada Puntland oo shaaciyay in dowladda federaalk ay la soo bannaanbaxday dagaal cusub; wiil uu dhalay ganacsade caan ah oo Muqdisho lagu dhaawacay; waxaa kaloo daawan doontaan nin tooray ku weesan oo galaaftay saraakiil booliis. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan u diyaar garoobay saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan aad iyo aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saarta wararkeena aad la socoto, kuna dhufo gobolka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha kuwaad markeena wararkeena baahino. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa gaaray Heeg, arrimo kalena waa ay soo kordheen markan maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka ICJ ayaa la filayaa in go-aan kama dambaysa ay ka gaarto dhageysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya kadib markii ay soo korodhay dalab cusub oo Kenya ay ku doonayso in dhageysiga maxkamadda dib loogu dhigo ilaa iyo Seteembar sanadka 2020-ka. sida wararku ay sheegayaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maadi Maxamed Guuleed Qadar ayaa gaaray magaalada Heeg kadib markii uu yeertay maxkamadda ICJ. Sidoo kale qareenka guud ee Kenya Kennedy Ogeta ayaa isna gaaray The Heeg iyadoo lagu waday in maalmaha soo socda maxkamadda ay soo saarto go-aan kale. Kenya ayaa ku hafatay wadahadallo ay rajaynaysa inay xal ugu keeni karaan muranka xuduud badeedka ee kala dhexaysa Soomaaliya, sida uu daabacay wargeyska Daily Nation. dhammaan tusmooyinkan ayaa muujinaya in mas-uuliyiinta ay xukuumadda Nairobi u xilsaartay arrintan ay ku fashilmeen bilowga wadahadal laga dhaadhiciyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda Soomaaliya ayaa doonaysa inay isticmaasho sharciga dalka Kenya sida axdiga biyaha badda ee 1972, axdiga aaga badda 1989, iyo xeerka guud si ay u hantido goobta la isku hayo oo 100 kilomitir oo isku reega. sida laga soo xigtay wareysi iyo qoraalo loo gudbiyay ICJ, qorshaha Nairobi waxaa wiiqay kooxda wadahadalka Kenya oo ay horkacayeen mas-uuliyiin ka socda xeeraalinta iyo xafiiska xuduudaha caalamiga ah. maxkamadda ICJ ayaa hore 2 bilood dib ugu dhigtay dhageysiga dacwadda badda oo ku beegnayd bishii Seteembar ee la soo dhaafay, waxaana la qorsheeyay in dhageysiga maxkamadda ay dhacdo horaanta bisha Noveembar. Kenya ayaa wada galangal xoogan oo ku aadan in maxkamadda dib loo dhigo ilaa iyo Seteembar sanad 2020, iyadoo dowladda Soomaaliya ay diidan tahay kuna adkeysanayso inay dhacdo waqtiga loo qorsheeyey oo ah 4 bisha Noveembar. arrinta la yaab kale ayaa ah in maxkamadda hadda iyada badhankeeda ay Kenya la safan tahay ayna doonayso in arrintaas ay ku qanaxiso xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. waxaa kaloo la yaab leh in sababta Kenya xilligaas ugu aadinayso ay tahay in xilligaas la filayo in doorashooyin iyo olole doorasho dalku ka bilowdo, madaxda dalkan ay ka mashquulaan danta guud ayna u mashquulaan inay dib sidii dib ay ugu soo laaban lahaayeen kursigooda. lama oga halkan uu ku dambeyn doono kiiskan, haddana waxaa muuqata haddii arrintan ICJ ay raacdo inay la safan tahay dowladda Kenya, maadaama kol hore 2 jeer loo soo baajiyay Kenya darteed, markii saddexaadna hadda Seteembar 2020-ka Kenya darteed loogu sameynayo. ku dhawaad 20 mas-uuliyiin oo ka mid ah Jubbaland ayaa Muqdisho ku xayiran. weli waxaa magaalada Muqdisho ku xayiran mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaas oo dano kala duwan u yimid caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halka qaarkoodna taransad ay ku ahaayeen garoonka Aden Cade. warbaahinta ayaa baaritaan ku sameysay, waxaana ay ku ogaatay in dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku hayso mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaas oo doonaya inay dib ugu laabtaan Kismaayo. dadka Muqdisho ku xayiran waxaa ka mid ah xeeraaliyaha maamulka Jubbaland Axmed Sheekh Cusmaan Siciid, oo dhowaan shir ugu qaybgalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. shirkaas ayaa ahaa mid u dhexeeyey xeeraaliyaasha qaranka ee heer dowladda federaaliga kuwa dowladda dhexe, waxaana shir gudoomiyey xeeraaliyaha qaranka Dr. Axmed Cali Daahir. waxaa sidoo kale Muqdisho ku xayiran gudoomiyaha degmada Garbahaare Iimaan Cadow Kaarshe. shakhsiyaadka kale ee ku xayiran Muqdisho ayaa isugu jira agaasimayaal wasaaradeed, agaasimo waaxeedyo, gudoomiyaal degmo, shaqaale ka tirsan wasaaradaha Jubbaland, iyo mas-uuliyiin kale oo ku jira wasiirka qorsheynta Jubbaland oo xirsi. dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay soo istaagtay bixitaanka dadkan, waxaana qaarkood loogu hanjabay in la xiri doono haddii ay warbaahinta wareysi siiyaan sida ay inoo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dadka ku xayiran Muqdisho. iyadoo ay taasi jirtana, geesta kale xildhibaane iyo odayaal dhaqameed Isbeddel Doona ayaa lagu xiray Kismaayo. wararkii naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ay bilaabeen inay qabashada xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ee ka tirsan garabka Isbeddel Doonka ee ka dhisan magaalada Kismaayo.
ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa la sheegay inay xabsiga dhigeen laba xildhibaan iyo oday dhaqmeed kuwaas oo ka tirsanaa garabka isbeddeldoonka iyadoona xubnaha lagala baxay guryaha ay ka degan yihiin magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in maalmihii u dambeeyay ee Kismaayo ka socdeen beegsiga lagu hayo xubnaha ka tirsan garabka isbeddeldoonka ee ka jira magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kaafi Cabdi Faarax oo ah gudoomiye ku xigeenka garabka isbeddeldoonka oo la hadashay waxa ay sheegtay in maamulka Jubbaland uu cabrin ku hayo shacabka siyaasiyiinta iyo xildhibaanada isbeddeldoonka. Ma jiraan weli wax waraa oo ka soo baxay maamulka Jubbaland kaasoo ku aadan inay faahfaahin ay ka bixiyaan eeda loo jeediyey. Xulashada wararka ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Qorshe cusub oo halis ah oo qadar ay ka damacsan tahay Soomaaliyana waa laga digay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay Qatar uu sheegay in Soomaaliya ay ugu soo wajahan tahay dowladda Qatar. Dowlad carbeed ee Qatar ogolaan siyaasadeed oo aad u xoogan ku leh siyaasadda Soomaaliya gaar ahaan madaxdaada talada haysa ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay beddeshay qorsheedii hore islamarkaana 2021-2022 doorashooyinka lagu wado in dalka ay ka dhacaan ay muruq imaalba soo ma saari doonto xubno gaar ah. Qatar waxay beddeshay qorshihii hore ee maalmihii u dambeeyay doorashooyinka dalkeena ka dhaca boorso lacag ay ku keeni jirtay, waxayna haatan wadaa qorshe cusub islamarkaana duuga oo ay ku doonayso in doorashooyinka 2022-2023 ay ku taageerto mid ka mid ah madaxda filla Soomaaliya. Dowlad goboleedkii taageerta qorshahaas waxay fidnaanaysaa taageero dhaqaale oo toos ah halka tii ka hor timaadan ay dagaal toos ah la gelayso, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraalka intaas ka dheeraa ayuu siyaasiga shacabkii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee wanaaga ka raba dalkan wax ugu baaqay in meel ay ugu soo wada jeestaan damaca dowladda Qatar. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan siyaasiyiinta damaca kale loolanka doorashada 2022-2023 in meel loogu soo wada jeesto qaskii fargelinta taban ee dowladda Qatar ay ka wada dalkeena ayuu kusoo gabagabeeyey baaqiisa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cumar Finishna waxa uu dhowaan sameynayaa isbeddel ballaaran oo horey aan ugu dhicin gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdi Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maalmaha soo socda lagu wadaa inuu qaado tallaabooyin ballaaran oo isbeddel maamul ah. Wareeyeyaasha xulashada wararka ayaa xaqiijinaya in gudoomiye Cumar Finish uu xilalka ka qaadi doono gudoomiyaasha degmooyinka ku-xigeenada iyo agaasimiyaasha gobolka Banaadir. Xilka qaadista ayaa laga yaabaa inaysan saameyn dhammaan mas-uuliyiinta boosaskan soo xusnay, balse waxaa la sheegay in dhowaan ay dhici doonto xilka qaadisii magacaabisa. ila wareedii lagu kalsoon yahay ayaa xulashadu xaqiijiyeen arrintan ay tahay mid ay isla qaateen madaxda dowladda Soomaaliya, waxaana laga bilaabi doonaa gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir. Arrimahan ayaa lagu micneeyay in shaqada gobolka ay u baahan tahay in lagu sameeyo isbeddel ballaaran oo dhan walba. Sidoo kale xogtaan helna ayaa sheegaysa in xilka qaadista magacaabista intababa aysan dhici doonin isku waqti, balse ay socon doonto ilaa toddobaadyo, waxaana laga yaabaa inay saameyn ballaaran ay ku yeelato mas-uuliyiin culus oo ku dhow madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere. Wiil uu dhalay ganacsade caan ah waxaa lagu dhaawacay magaalada Muqdisho. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa isgooska dabka ee wadada Makalla Mukarrama waxay ku dhaawaceen wiil uu dhalay ganacsadaha Soomaaliyeed ee caanka Ismaaciil Cabdulaahi Siyaad Gooni, ahna milkiilaha hotel dayaxa ee Muqdisho. Wiilkaasoo magaciisa la yiraahdo Axmed Ismaaciil Gooni ayaa markay dhaawaceen ciidamada booliska waxaa loola cararay isbitaalka Digfeer oo lagu dabiibayo sida ay sheegayaan wararkeena soo gaaraya. Faahfaahin lagama hayo ilaa iyo haatan qaabka uu falkan u dhacay iyadoo ciidamada booliska aysan weli ka hadlin, waxaana la sheegay in wiilka la dhaawacay uu in muddaa joogay magaalada kana yimid qurbaha. Dhowaan ayaa madaxweynaha dalka Indonesia Joke Wadido, qunsul sharafeed oo dowladdiisa u fadhinaya Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho, magacaabay ganacsada Ismaaciil Cabdulaahi Siyaad Gooni oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, ahna wiilka la dhaawacay aabihiisa. Markana Puntland adaynu aadno, golaha wasiirada ee Puntland ayaa shaaciyay in dowladda federaalka ay la soo baxday dagaal cusub. Shirka golaha wasiirada maamulka Puntland oo toddobaadkan ka qabsoomay boosaaso uuna shir gudoomiye madaxweynaha maamulkaas Saciid Cabdulaahi Dane ayaa soo dhammaaday iyadoo dowladda la eedeynayo. Shirka ayaa waxaa lagu hadlay amniga xaaladda siyaasadeed ee dalka, dib u eegista diiwaanka siyaasadda iyo xeerarka Puntland, dhismayaasha golayaasha deegaanka iyo warbixino kale. Golaha wasiirada Puntland ayaa sheegay inay aad uga laacsan yihiin habdhaqanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya la soo baxday. Waxa uu galo u sheegay in habdhaqanka dowladda federaalku yahay mid ay ku kala dirireyso nidaamka federaalisimka ee Soomaaliya ay qaadatay, taasina ay dhaawac weyn ku tahay hannaanka geedi socodka siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale faray dhammaan golaha in mas-uuliyiinta amniga xeerarkooda kala duwan laga shaqeeyo amniga, maadaama adkeynta amnigu uu yahay muhiimadda koowaad ee maamulkiisa, waxaana Saciid Cabdulaahi Dane uu kula dardaarmay in magaalada Boosaaso oo ah magaalada ganacsiga Puntland Daacishna ay ku badan tahay in amnigeeda aad loo adkeeyo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xubnaha ka shaqeeya arrimaha gudaha ee dowladda federaalka wada shaqeyntooda ay hakad badan geliyaan maadaama ay la soo baxday dagaal cusub aan horey loo arkin.
iyadoo la ilaalinayo nidaamka federaalka oo ah kan keliya ee lagu wada heshiiyey. Maamulka Puntland waxa uu ku baaqayaa in la wada heshiiyo ayaa lagu soo xiray war saxaafadeedka ka soo baxay shirka golaha wasiirada maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina nin Toore ku weesan ayaa galaaftay saraakiil booliis ah. Nin ku hubeysan Toore ayaa weeraray saraakiil ku sugan saldhig booliis oo ku yaala Baris, sida wararku ay sheegayaan. Gacan ku dhiiglaha waxa uu dilay afar askar kahor intaan la toogan. Ogeeraan hal askari ayaa si daran ugu dhaawacmay, sida uu baahiyay TV-ga maxalliga ee BFM. Ila wareedyo ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u xaqiijiyay in dableyga la qarijiyey. Dhinaca kale, afhayeenka booliiska magaalada caasimadda ee Baris waxa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo dhacdadan kadib falkan saldhigayada booliis oo ku yaala isla magaalada ayaa albaabada loo laabay sababo ku aadan weeraro kale. Christopher Castaner, wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska oo meesha wax ka dhaceen tagay, ayaa kormeeray xaaladda. Ilaa iyo haatanna ma cadda ujeedada ka dambeysa falkan, balse baarayaasha ayaa ku dhawaaqay inay baadigoobayaan xuduntiisa. Faransiiska ayaa waxaa hore u soo maray weeraro dhimasho dhaliyay oo ku lug yeesheen kooxaha jihada ololayaasha ah, kuwaas oo qaarkood ay sabeen dalku u galo xaalad degdeg ay bandow. Guddahan daawadayaal, waa nagaynta warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan nabadgelyo.